طول معناه سد احمر امام مطق انا دكسدي اي سد احد مر لبن مروه لعسوبي او قف اي ما دم لهن مركي وزن بي او ادرس باب بقر الله سياسه انا او يسمي امامتكي اسيغي او اسكا مشغولاي او وحو ددو غرب سيناي ابينك او سو فديستاي اديغا ولال كولال كيسا اي اما دي بس او دور لي بحو دفتو داي اني ميل كلام كوسو تي ان وح كوسو شوباي اي مرك حالده ان او سو فديستا وحي تاهي اني حاسكيغا كوم ايغا غاشي اي لوغي هي كبررتي ديغلا ان حامل اهد غبر يري دشاي كومي غاشي كوميديان الله تعالى صومالي انت مال ان دين ويديسان كران ويديستي اديغا وحيابا اسكو سو اروريي اسكو كيناي دين منكي ان كو داويستي هي marka nin aabo oo maanta shaqeysanayna oo maaragtay magaalka iska dhex urdeen aha way YouTube keygana waa iska maaragtay xalkiisa oo iska bari dhaxo iska aha waa macna camera iyo waxaan ku shaqeeyay inta way dhalinyar asxaabta ah aan kamarada iskala shaqeysanayaan kamarada iyo waxa aan fiidiyowyaasha aan ka duubtay markii ayaga shaqeynayeen hay oo kamarada markaas aan ku daba gambadan waxa ka duubto aan maaragtay YouTube keygo aan ku xalisanay waxa ii soo hartay alxamdulillaah ilmihii gabiil koodi jaarko iyo waxoodi iyo waa iska magaalka waa ma shaqeynay oo urda inta tabarteed markaa waxa isku keenay waaye deenti aan galay ee qarashadki liga rabay ee waxa isku keenay waayay in aan ilmihi u shaqeeyo in aan deen gudo waa isku keenay waay markaa waxaan ku fikiray waxaan dhahay ilaahay ka soo qaad ka iska leh bal soomaalidaada iska dhex galo ma aragtay isku bandhig maashiyan ma aragtay imaamadan aan maqfadti hore ma aragtay dadir gogor ah wuxuu yiri imaamada oo ma aragtay lagu habeena insha Allah ta'ala maantas wa soo galeysa insha Allah waa lagu kala tiraa bis waayay han dhahay dadirki habeenki waa asiga miyi maalin waa iga maqnaa maashiyan soo galay nafar arkay mala markaa waxa la dhahay imaamadkan jooji waxa loo imaamado yaa leey dhahay gabar kale loo imaamado yaa imaamadkan jooji oo ma aragtay waxa loo imaamada ay farxiisona hay allo imaamada markaa jooji yaa leey dhahay si gaalka dadku dhahayn daba dhahayn adiga oo ma aragtay asxaaba jooji yaa leey dhahay laakiin abgalo baa imaamada ay adaadir gorgora markaa wuxuu dhahay jooji gabadhaas loo imaamado tam kalaan ka dhiganina hadana tooka kale taan qabsade tooka kale taadana cid ima imaanin in habeenki oo ma aragtay meesha aan ku lugoosanay markaa arko iska dhaafay Idris iyo imaamada Idris iyo waxa ay dhahayn markaa Idris Beba wuxuu yiri imaamadkan jooji Yacqoob oo imaamad weyn lagu sameeyna oo maasha Allah barnaamijkan iska joojiyo iska cancel dhah bis waayay handa iska cancel asaa looga imaamadkii isoo sameeyay ilaahay kharasiyo saaxiibkay garabkay marka habeenki aan ku soo aaday asagana waxa waayay maaratay Idris Beba wuxuu ku aaday asagana imaamad kale waa hadillaahi walaa dhunta dhana kala wada sorry hadii maaratay emotional key Idris marka wuxuu ku aaday dad kale oo tabaruc u sameeyay waa lagu imaanaysan dhaa u fadhi ah waxa ay imaaday walaalka walaalkiisa iyo dhalinyar kale iyo waxa ay imaadeen maama leela maamadu leela la dhahay ay imaadeen waxyaabo yar yar ay tuureen adiga wixii yaraayaan ma aragtay waxa aan filay iyo wixii wax lagu leeyahay iyo waxa ay soo dhacay isku midba waa noqon waayay taleefankaaga marka dhowr mar soo wacay babji taleefankaaga ka qaatay dhowr maran ku soo wacay wardaahir daahiraan rabaan dhahay taleefankayga ma aqaan waa iga qaban weeyse ay farriina ku soo dhigay oo maaragtay daahir waa ku salaama daahir waa ku baahnaa imaamadkaas ay jiro ogow oo dhowr maran ku soo qoray markaa iga qaban weeyse ila soo xiriir adiga ma aha umaleeyaa yaqoon ma ilaaqi waa inkii soo xiriir inta badan may waa ana kula soo xariir waa macnaa hadda ka soo waca waa arkay WhatsApp kayga daa gashid waa arkay saayaco waa ku soo dir fariimankayga ku jiraan ma aadan furin laakiin waa inaad ka mashquulsan tahay macquul ahayd
فريان هو كو سو ديره marka ya la xiriirta dhalinyarada oo kiiskaaga aad kala xiriirta dad gurgur waa fahana ku way dad gurgur waa hay iyo ma aragtay dhalinyar badan u sheer gareystay oo kamid yahay jedli boy ee kamid yahay ma aragtay aan magaciisa ayaga maqaneed horta ala xaban ku fahamsiinaya yakoo meshan TikTok mesh leeyado Facebook farma صح وقبل قبيل واي مركا ياك رحلت ريها بجير قفيا كان هاش بجير ابقى لي كان هاش مرصدي كان هاش ما قبيل عد ان كلها لما لها قبيل انا ايوه قبيل كما بقى ما هنا طيب قبيل عد ان كلها لما لها سومالي اذا سئله قبيل ما وحشت انا رجع قبيلك الهاش وحشت تيك توك واسك قبيل قبيل هذا قبيل معناها فيري ظاهره ما انت اديق صوم نين صومالي صومتيد ها يا ها اديق نين صوماليد اه او ولالكيغا او ديغا ادان كو دو مانتا اسكو قبيل منين اني اديق لكن ديغ وها نغه دخي صومالي نمو ايه ما سبينا شيغا صح هذا اديق كو امادو مانتا انكو دو ظاهره ولالو غربان كاربا san filay adigiga ma diideysid ah idris babo kale walaalow garaban ka arba laakiin meesha waxa suu qorna qaraanka oo qof barka la caawinay qabiil qabiil marka laga reebo oo dhalinyaro ah oo aan qabiil wax ku bixin kuwaasna hadda boo caado maqleysid aan waaya laakiin hadii arasiin lacag ku aruurino meel lacagta ugu leey meeqa way wallahi inta ugu badan adiga 3000 kor waa u dhaafay شد أكون ميال كورو ميال كورو شنو قلنا؟ والله مشي كارو أنت نقول اسمه مشي كارو. آه باص. ما في ساعة. أبغى ليش؟ ت أي ما حكى له عليه في عصير شيكو. afrikaanka awa baajine nin yaa yakko ayaa joogo oo nin jiro weyn oo ragii filimada tarjumi jira ah oo ragii waa ugu weynay ku jira Soomaalida oo iska ooyo dhibaateysan oo halka lagu dayacay aabno yeel kiiskiisa aney baabajay Idris Babi ayaa halka tarikaashii aanu iibid xoo dhawaa ka baaqdo yiri ma kore يا كوا كلام وقولك يساري إيدونا سنداء إيدونا سنداء